waxaan u istaagaynaa shacabka inaan abaabulno bannaanbaxaan dowladdana su'aalaha ay weydiiyaan. Madaxda ka shaqaysa magaalada muqdisho qaarkeed al-shabaaba soo xulay. Madaxweynihii dowladdii ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya kadib kormeer oo ku tagay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya oo ku soo kormeeray dhaawacyada yaala ee qaraxii ka dhacay Axis Control Afgooy ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay waxyaabaha uu soo arkay, waxaana eedeyn kulul u jeediyay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku eedeeyay inay dayaceen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa sheegay in mas-uuliyiinta hadda ka shaqeynaysa dowladda Soomaaliya qayb ka mid ah ay soo xuleen ururka Al-Shabaab, isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay u xukun tagaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, taasi oo ah mid aan la qaadan karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, inna lahu ma akhadha wa lahu ma acta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Sida madaxweyne xasan uu sheegay, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacziyeyno, gaar ahaan waalidiintii iyo ehelladii ay ka geeriyeedeen dadkii maanta qaraxii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay hantida ku burburtay. Kuwa dhintay waxaan leenahay Allah naxariisto, kuwa dhaawacan Allah caafiyo, hantida burburtana waxaan leenahay mataqaanaa bedel khayr Allah siiyo. Runtii madaxweynuhu sida uu tilmaamay, waxaan soo aragnay wax xanuun badan, dad meydadkooda la kala gara waayey, dad dhaawaca iyo dadkii suuqa u aaday ay ka dhinteen, iyo dad aan la aqaanin ilaa hadda dadkoodii aan la helin. Waa gara kartiin duruufta dalkan uu ku jiro. Qof maanta dhintay iyo qof dhaawaca, labaduba waa culays. Guriga ay ka baxeen culays ku yahay. Qaran maanta u taagan oo caawinayna annaga nooma sooma arkin. Sida mataqaanaa dadka Soomaaliyeed lagu yaqiinay oo ama caadada ahayd, madaxdu waxay rabtaa inay baaq u dirto dadka Soomaaliyeed inay dadkaas u gurmadaan, la garab istaago. Dalkan mushkil aan la noolnahay. Mushkilada aan la noolnahay waa mushkilada Al-Shabaab iyo Al-Qaacida. Waa dhagar qabayaal ka been sheegay diinta Islaamka, u soo joogay maalin walba inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed si macno la'aana. Marka runtii filkaas aadka u foolxun, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay diinta Islaamka ma qabto arrintaas, dadnimaduna ma qabto, maxaan ku yidhaahdaa Soomaalinimaduna ma qabto. Qofkii hadda maanta u haysta inuu janno ku galaayo, qof miskiina oo risqudoona dilkiisa ama dhaawaciisa ama burburinta hantidiisa, wuxuu ka been sheegay diinta Ilaahay, wuxuu ku been abuurtay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed ma looga soo wada jeestaano. Dhallinyaradaas wixii la marin habaabiyana waxaan u sheegaynaa arrintaanu diinta Islaamka waa ka fogtahay. Dhiig muslim janno laguma galo, cadaabaa lagu galaa. Warjannada haddaad rabtiin beera fasha, masaajidda aada, qur-aanka barta, ummadda kaalmeeya. Laakiin maalin walba inaad hooyo soo dadaashay caruurteedii oo jaamacada dhammaysay ama u socotaa ka oyinsisiin ama aabba'o ka oyinsisiin, Ilaahay uguma dhowaanaysiin. Marka afkaartaanu afkaar diineed ma aha, waa afkaar lagu xumaynayo diinta Islaamka, afkaar lagu ciqaabayo dadka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanaa inay ka timid dibadda, inay ka dambeeyaan dad ummadda cadow ah. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo Shabaab iyo Al-Qaacida maanta dalkan ugu horeyso. Madaxweyne Xasan waa soo joogay, anigu waa soo joogay. Waxaan aaminsanaa Shabaab inay ka xoog badnaayeen. Awoodda Soomaalida u diyaarsan ama dowladda Soomaalida u diyaarsan inay intan ka yareed kaalmada laga helayo ajnabiga inay intan ka yareed, haddana sidaan si ka haboon in loo maareeyaan aaminsanaa. Magaaladu dhan wada xiran tahay, waxaana lagu marmarsiyooda arrintaas arrin amni inay tahay. Marka la fiiriyo qaraxii zooba ka dhacay iyo qaraxan marka la isku daro tirada ku dhimatay, aad ay u badantay. Waxa keenayana waxa waa istaraatiijiyada khaldan oo amniga loo sugaayo, oo u suura gelinaysa cadowga inuu mar walba uu doorto xilliga uu rabo iyo meesha uu rabo in uu doorto, oo dadka ugu badan uu laayo. Marka dowladdu ma waxay kaalmeynaysaa argagixisadu inay fuliso howlaheeda argagixisanimo sida ay jecesha, mase waxaa loo doortay dowladdu inay ka hortagto arrintaas? Waxaan u malaynaa jawaabta waa ognahay. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno waa ka gaabisa mas-uuliyaddeedii
يعني استراتيجية أمنية أو فشل أنت حلو هري إن سد حسن أي صعود هو معلم والبقى حر للدبا أرين خلا ضواع وحن لي أنها مركز أرين تصدق دك هلو بدلو سراكيش أمني به إذا دتك مسؤول كأمني جن وإن الحسابية دولة نيمة وحسابتهم صورت قل مع معلم والبقى إن قرح دعو وهذا نقف أن له حسابين وقف سؤال له ويدين أي سنجر أنا تصح معه فأنت وحياه لقنا حواها كم إذا مرك دتك أي كهلان ورحان تها لقى هذا أمدان وحلا الله كانوا عندك حدا الله سيب ذي أهل لقنا حواي وحكى لهم ربع نقطة مهمة أنا أقول سد أحد سنة الله صلاة في وحاس سعة بربرن عيدا مرة غلب كسي وحلقة عمس كرماها واختي على سوقي دتك متقع أن عيدا ككجرة ظروف هذا غير كسر هذا غلبين ظروف هذا غير كسر ضرقاتين نفتو ذي أقول هذا إن ما أنت الله أبال مريو وحاتين عيدا قبيل لذي ما بعنا كوكل على سبينا أولي بأيضا والب عيدا للديار سان كلا وريج الشغبة ما أنت وحنا إدعان أنت واحد لوح ما ضوى واحد لوح ما ضوى سد أحد سنة عيدا مدى أصوات هابرتين آوين محي غبتين عيدا مدى اللي نكون ريجي حقك أكتين مالين والب دقال الله فاشل أنا أنت أودرتين وأيجا مدح يسوق جلسين أيجا الله صلى الله عليه وهو بكل قاطو وهو بقصد أن أمد اللغة لا يعكنتين وحي صابت الدولة دو إن دتك صوماليات الدقن مقالة ده مقدش لعنشورة عنشورة ده المقدلو خارح حمان تكرد عي إكس كنترول وعنشورة مقالة ده مقدش لقى قاب يا المقدلي دتك يا المقدلي دتك عن سوء رقمي كل قاضة وحي هاي إن دت أصافي إن أما مسواها لا نرشو دي أما وحصو برتان دولة ده وحلا جرب وحواي دتك عس إني بروتكت جريسو إن إلى لسه يلا جربه ما دعنا يعني رمتاس ولين دولة دمرك لقاها اللي وحيلة يعني ما كانان وحم عن له اللوغان عكر ورمقال أنا والله وده جوجي 15% حبده كسود عيس هذا نوال سعد قرحوا لعاي لبوا لعاي لكن سدان ما هين مقال هذا وعي صفر خذ بك كلو كسي مهم سام حوالي دل كان تقال سكوي كصباح وحوبه هني دبوا هشيسين waxa u baahan yahay kalsooni dhis umadii majaj iyo madaxna isugu galay oo dawladdu iyo dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto waxay keenay dawladnimada inay barbarto waxay keenay shabaab in fursad la siiyo waxay keenay dhagar qabyaasho inay xoogeystaan dadku waxay xukuntagaan al shabaab ma beentay ama suurtay madaxda ka shaqeysa magaalada muqdisho qaarkeed al shabaab soo xulay dawad ogna دولة كم النقاط كرنا السودان ومدى الصومال هذا ويستأكدوا سيد دولة دجهل لها دولة دناني وحن آمن سنة وإن لو يدي أسوأ شخص هدي أي سنجر عد ويدين يس وحاتين عيدا قبيل لذي المبعن قوة كلا على سبينا أول بقى أيضا والب عيدا للديار سن كلا وريج الشغبة ما أنت وحن وإدعان أنت واحد لوح ما ضوى واحد لوح ما ضوى سد أحد السنة عيدا مدى أصواتها برتين آوين محي غبتين عيدا مدى اللي نكون يجي حقك أكتين مالين والب dagaal la faashilay inaan inta u dirtiin oo ayaga madax isugu galisiin ayaga la soo laayo oo hubka laga qaato oo hubkaasdan umada lagu laayo keentay waxay sababtay dawladdu in dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho la canshuur canshuurtadan lagu dilo qarax maanta ka dhacay ex control oo canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado yaa lagu dilay dadkii lagu dilay dadka aan soo aragnay kulligooda waxay ahaayeen dad usoofay إني أما مسواها لا نرشو دي أما وحصو برتان دولة دا وحا لقرب وحاوايا دات كاس إني بروتك تقريسو إني إلا لسو يا لقرب ما دعنا رمتاس ولين دولة دا مرك لقاها اللي وحيلي يعني ما كانان وحم عنا له اللغوغا نعكر ورمقالة دا والله ودي جوغي 15% حبدو كسود عيس هذا نوالا سعد قرحوا لعاي لبوا لعاي لكن سيدان ما أهين مقالة دا واعي صفر خضبك كلو كسي مهم سام حوالي دل كان تقال سكوي كصباح وحوبه هني دبوا هشيسين وحوبه هني كرسون لس ومدي مجاء يا مرح اللي سوق لي أو دولة دو إذا دخل الله درفت غف البلد دقال أنت وحي كان دولة نمرت أنا بربرت وحي كان شباب إن فرصة لسي وحي كان دقال قبياش إني حوجستان دتكو وحي حكم تقال على الشباب ما بينتي يا مسهرنتي madaxda ka shaqeysa magaalada muqdisho qaarkeed al shabaab soo xulay dawad ogna dawladkuma noqon karno sidaan umada Soomaalida ha u istaagto sida dawladdu gaheli lahayd
dowladdan aanay waxaan aaminsanahay waa in la weydiiyo su'aashaas. Haddii aysan jirin cid weydiinaysa, shacabka weydiinaya. Waxaan u istaagaynaa shacabka inaan abaabulno bannaanbaxaan dowladdana su'aalaha ay weydiiyaan. Haddii kale dowladdu waa inay ka jawaabtaa waxa dhacay. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.